subax wanaagsan saakanaalka isku kii yeedhay waxaa inta dhowba socotaa suuqa arrin caadi ahaan lahayd laakiinse caadigeeda ka baxday waddankeennu waa dimuqraadig waxaa jiray mugtaa shirkii golaha kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inayse soo sharaxdo dabca waa yeeshay waan dalbaday laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waayey rag badan oo dee moogtahay aan fili karay inay iyaga nafaatoodu ay leeyihiin xuquuq inay dalbadaan dee waa filaya inay jirto oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan tartankana nin diyaar u ahbaanaha laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga oo aan filayebaba inuu isagu ka mid ahaynbaba aanu haystay dee inuu soo dhamaystay kula biiro raggii ka horreeyey xasan ciise ka mid yahay cabdiraxmaan abcali ka mid yahay axmed yaasi ka mid yahay oo dee noloshiisa kale awgalo yaa waxay noqotay meesha anaale cididamka iskalaba sharixi karto horta waxay igu noqotay wax cajiiba cabdiraxmaan kaambeynkii toddobiyo tobankii si fiican baan ugala qayb galay waxaan filayey oon kol kore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa actually arrintaas uu yara adkaatay wuxuu geliyey nooc kaleoo tartana qofka bini aadamkii isagaa dabac leh dabaca lagu abuuraa badanka ma jiro markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay dee xaq ma hadow inaan cid ku idhahaa ma sharxay mise isma sharxo akuse madaxweynaha yacni dhabar ku taabtay u leeyahay yacni unfortunate weye anugu anaa dabac lahaa anaa waxay lacagteedii la baxay anaa moogtahay documentkayga diyaarsaday markii waxaan arkay kaambeyn qalloocisa waxay gaadhay heer la yidhaahdo oo the first time gadabuursiyow kusoo kala bax dee wax siyaasado noocana gadabuursiyo inuu ku kala baxay la geed laba kala qaadin maba ahaynba calaa kulli xaal waan isku imannay markaan isku imannay wuxuuse soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo xisbi reer noocaasoo anigaaledan yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuuskariy yahay ou dhiso ou isagu dee u gartay laakiinse dee waxa weeyaan wadahadalay waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadiiba anla waa ka dawcamaale waana iska hor sharaxay laga soo dabagelay haddana diyaar baan u ahay haddii layla tartamayo laakiinse ilama tartami kartid ma qabato arrintan in la foolxumeeyo maaho isaguna constituency baan kasoo wada jeednaa awdal kaayagii meesha yimaadiba awdal uma ka soo jeedaa inkastoo ninka madaxweyne ku-xigeenkii dee meesha uu tegayo inuu somalilan oo ku dhan represent garay waayo waxa weeyaan baladiyaasha iyo represent garaya ma ogtahay gobol madaxweyne ku-xigeenka gobolka waddanka ku dhan buu yahay dadka qaar baa akhrisanayo leh waa niminka meesha moranka haddii uu sii socdo waxa weeyaan gobolkii iyay dhibaato u keenaysa gobolkiibay moogtahay amni darro ku abuuraysaa waa nasaris weeyaan dee cidda moogtahay kaayagii soo baxa reerkii une ee ka dhigaysa moogtahay inay dhibaato keenaysa anu ma fahmayo
anoo gobolkaan ahay madaxweynuhu wuxuu gobolku moogta ka soo jeeda kii kale imanaya gobolku ka soo jeeda kii helna gobolka unbuu moogtahay inuu cadaalad ku dhaqaay noqotay wadanka laakiinse maaha in laga dhigo amniga xumaanaya amniga cidda xumaynaysa maxay xagee tah soo kii wadanka intaa joogna cabdiraxmaan madaxweynuhu ku-xigeenka with all respect shirkii burco isagoo cabdiraxmaan abu cali guddoomiye xikeenkaya yuu dabac yeeshay kulama yaabay cabdiraxmaan oo moogtahay weliba subcaddiisu aada u sarayso yaa moogtahay for reasons markaa jiray yuu meesha yimid dee lama odhan cabdiraxmaan oo adigu kusii fadhi hogaanka cabdiraxmaan adigu hogaanka kusii fadhiyo cabdiraxmaan sayid cali lama odhan adigu dee moogtahay madaxweyne ku-xigeenka baan kuu sharaxi doonaa waa package waa same thing wax isku mida weyn sidii buu ku qaaday rabshadina ma dhicin mashaakilna ma dhicin buuqna ma dhicin buuq qaybka laga sheekeyn ma fahmayaan macidan gobolka hayn baa meesha moogta hayn imika weeraraysa marka waxaan ku talin lahaa ana xuquuq baan u leahay isagana de inkasta oo moogtahay luqsi ay ku jirto dadka mujtamaca wadanka jooga baa u leeyahay war hadda muxuu doonayaa intaan soo joogeen haddana xaq buu leeyahay inuu la tartamo I don't mind laakiin in laga dhigo wadankaa xumaanaya gobolkaa xumaanaya war gobolku xumaan maayo waxba kama dhacay waxa u haystaan in reer hebel iyo reer hebel waa reer hebel imika waxaa loo qaadayaa saddex dhandhaan iyo waxba la sheegaa inkastoo ka badanna waa dhandhaarkiisa majoritiga la socda iska dhaafo maxaa xumaanaya marka waxaan kula talin lahaa in moogtahay anan cuqdad laga dhigin